salaadiinta ugaasiyada xildhibaanada qaranka wasiirada generaalada madaxweyne cabdi qaybi iyo ciidamada kale qalabka sida madaxda axsaabta gudoomiyeyaasha axsaabta gobolada xildhibaanada gobolada ururka haweenka marwo batuulo iyo dhammaan inta la socota fanaaniinta madaxda kale ee qaranka iyo madaxda shacabka dhalinyarada haweenka iyo taageerayaasha xusbigan dhammaan waxaan idinku salaamay salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. marka hore ilaahay baa mahadle maanta munaasabadan inoo suurageliyey. marka xiga waxaan dhammaantiin idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen maalinta taariikhiga ah ee dhalashada NDP ee ah maalin farxad iyo rayrayn badan hablaha Soomaaliyeed iyo dhammaan inta hor u socodka jecel iyo ragga qiimeeya gabdhaha Soomaaliyeed iyo taageerayaashooda. waxaan marka saddexaad mahadnaqayaa raggii igu qiimeeyey inay guddoomiyenimada xusbiga ay siiyeen oo qaarkood hareerahayga taagan yihiin qaar kale maqan yihiin oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. waxay fahmeen shimbiri inaanay keligeed baal keliya ku duuli karin ee u baahan tahay laba baal ay ku duusho. marka aad baan ugu mahadnaqayaa waana dhiirigelin aniga keligay maahan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waxay dhalinyarooyinka jaamacadaha ka baxay inta siyaasadda xiisaysa dhammaan inay sidaas oo kale ugu soo dhiiradaan. waxaynu maanta isugu nimi daahfurka ururkan ama xisbigan NDP oo ah xisbi ku soo kordhay axsaabta maanta ka jirta dalka. xisbigan wuxuu xambaarsan yahay fariin ah in dalkani gaadho nabad, dimuqraadiyad, midnimo iyo horumar. kuna gaadho waqtiga ugu dhaqsaha badan ee suurtagal ah. waxaa asaasay dad Soomaaliyeed oo ka damqaday sidii loo sheegay xasilooni la'aanta, nabadgelyo xumada iyo dib u dhaca horumarka iyo horumar la'aanta dalkeennan hooyo. asdaantiisu sida aad ku arkaysaan halkaa waa shuclad ama dab baxaya. micnaheedana waa wada garanaysaan wuxuu yahay waa iftiin ama nuur ka tarjumaya nolol iyo horumar. waxaan rajaynaynaa in xisbigani noqdo axsaabta dalkan ka hana qaada oo iftiin u noqota. NDP ama xisbigan dimuqraadiga ah ee wadaniga ahi wuxuu leeyahay dastuur si wanaagsan looga soo shaqeeyey, lagana soo baaran degay xagga cadaaladda, sinaanta, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. waxa uu leeyahay shax maamul. waxaa kaloo uu leeyahay mabaadi' guud oo aanan wada gudagali karin maanta, laakiin aan wax yar ka taataaban doono. ururka mabaadi'diisu waxay ku salaysan tahay diinta islaamka, dhaqanka wanaagsan iyo bulsho xor ah. waxaa saldhig u ah dastuurka qaranka. ujeeddadiisu waa in la helo Soomaaliya oo nabad ah, hana qaada, gaadho dib u heshiisiin dhab ah, horumar dhaqaale iyo mid siyaasadeed intaba. NDP wuxuu aaminsan yahay in amniga lafdhabarkiisu yahay ciidan qaran oo adag oo ilaaliya gudaha iyo xuduudahaba. wuxuu ilaalinayaa midnimada, sinaanta, cadaaladda ummadda Soomaaliyeed oo dhan. wuxuu aaminsan yahay inuu gobol waliba helo ismaamul buuxa oo dhaqaalihiisa iyo barnaamijyadiisa uu xor u yahay. Soomaaliya waa dal Ilaahay ku manaystay qaniimad bad iyo bariba. Ilaahay wuxuu ina siiyey khayraad badan oo ay ka mid yihiin xoolo nool, webiyo, bad dheer, saliid iyo macaadin badan oo kala duwan. dhammaan intaas oo dhan iyo tirada dadkeenna oo kooban waxay haddii si hufan loogu hawlgalo ay muddo gaaban aynu ku gaari karnaa muddo gaaban horumar aan loo baahnayn oon loo baahan doonin caawimo ajnabi ama shisheeye iyo baryo waa ka kaaftoomi karaa.
qaniimadaha ilaahay ina siiyey waxaa ka mid ah haweenka Soomaaliyeed batuulo hadalkeeda oo aad uga qiimo badan waxaad moodaa batuulo inaan isqalbi ogeyn aan u soo qoreyna oo aad uga qiimo badan haweenada caalamka markaad aragto dabaladayga dulqaadka dadaalka iyo sida ay maaragtay aragooda uga dambeeyaan oo ixtiraamaan wuxuu xisbigu aaminsan yahay inuu lafdhabarka dalka uu yahay xoolaha nool kalluunka iyo wax soo saarka beeraha sidaa awgeedna loo baahan yahay in qorshe muddaysan oo kor u qaada dhaqaalaha iyo nolosha xoolaha iyo xoolo dhaqatada wax soo saarka beeraha iyo beeralayda iyo kalluumaysigaba loo sameeyo xisbigan wuxuu xoogga saari doonaa dib u heshiisiin dhab ah la dagaalanka nabadgelyo xumada qabyaaladda horumar la'aanta iyo shaqo la'aanta waa in la helo maalgelin si loo abuuro shaqooyin ganacsiyo kala duwan sida warshado iyo barnaamijyo dadka shaqo geliya dal horumar ma gaadho haddaan shaqo jirin oo aan cashuur la gurin wuxuu xisbigan NDP aaminsan yahay inay dhalinyaradu mustaqbalka dalkan tahay oo ay door ku leeyihiin siyaasadda yihiinna cududda mustaqbalka dalka sidaa awgeed si dhab ah waa in wax loogu qorsheeyo oo wax loogu qabto hadday tahay kor qaadista tacliinta shaqooyinka goobaha ciyaaraha iyo horumarintooda kale ee guud waa in laga baxaa reer hebel ah oo loo gudbaa yaa wax qaban karaya ama wax garanaya waxaynu weli haysanaa fursad aynu geeska Afrika siraadi karayno runtii haddaynu si fiican oo daacadnimo leh u shaqayno waxaa dhammaan waajib inagu ah inaynu dalkan dabaqabatayno taasaa waajib inagu ah waajib gaar ah wuxuu inaga saaran yahay Allah u naxariiste intii dalkan usoo halgantay usoo shahiiday ee naftooda u horay ama ciidanka qalabka sida ha noqda ama dadkii gobonimo doonka ahaa ee u geeriyooday in calan Soomaaliyeed la arko la helo kuwaasaa waajib inaga saaran yahay inaan ducayno xasuusano waxa ay u dhinteenna aynu ka gaadhno aynu meel gaadhsiino NDP waxaa ka go'an Soomaali baa leh waa dawlad kamida dawladaha xubnaha ka ah qaramada midoobay African Union IGAD iyo Arab League intaba meel looga noqday xornimadii iyo xorriyadeedii ilaa hadda ma hayno sida awgeed wixii talo ah qorshayaasha dawladda xukuumadda masiiriga ah iyo dhamaystirka geedi socodka siyaasadeed waxaa go'aankeeda iskala dawladda iyo baarlamaanka loo egmaday ee shacabka masala cid kale xaqaas ma lahaan karto Soomaalida iskale waqti xasaasi ah ayaa la marayaa waxaa muhiim ah in la isla jaan qaado oo sida dastuurka ku baran in la dedejiyo dhamaystirka dastuurka sharciyada axsaabta iyo dhamaystirka howlaha kale ee qabyada ah taasi waxay iftiiminaysaa in dawladdu jirto dastuur leh shuruucdeedana loo baahan yahay in la ixtiraamo oo la ilaaliyo sidaad la socotaan baryahan dambe waxaa jiray doodo badan oo ku saabsan sida doorasho loo qaban lahaa 2016 NDP waxay soo jeedisay ra'yi ama talo ka duwan kuwa la soo jeediyo dadyo kala duwan ay soo jeediyeen oo ra'yada qaarkood ay dad ajnabi ah keeneen ra'yigaas waxay qeexayaan sida ugu ra'yiga NDP wuxuu qeexayaa sida ugu fudud ee ugu kharashka yar isla markaana aan keenaynin qabyaalad la naaxiyo iyo 4.5 haddana dib loogu sii diray Soomaali oo horsocodkeeda lagu dabro waa hab lagaga bixi karo musuqmaasuqa qabyaaladda iyo dagaal la sokeeyo oo intaba aynu halis waqtigan imika u nahay habkaas isagoo kooban waa sidan waa in sharciga axsaabta la dedejiyaa waa in axsaabtu ay soo kala doorataa musharaxiinta ay rabaan inay madaxweyne u sharaxaan waa in musharaxiintaasi tiro kastoo ay noqdaanba uu baarlamaanku kala doortaa
halkaana laga doortaa madaxweyne la isku raaco madaxweynaha iyo prime ministerkiisuna keenaan diyaariyaan habkii waddankan looga qaban lahaa doorasho one man one vote ama hal cod hal qof ah sida ugu dhaqsaha badan. waxay tani ka fududahay hababka kale ee qaarkood ay dad ajnabi soo qoreen oo isku daraya arrimo aan isgeli karin sida 4.5 iyo axsaabta oo kale oo laysku dhex daro. run ahaantii waxay taasi keenaysaa dib u dhac inagoo awalba aada uga dambayna Afrika inteeda kale. waxay keeni kartaa khilaaf badan oo iska horumaadyo leh oo lagu heshiin waayo maadaama hadda gobollada badidooda hadda khilaafiyo ka jiraan. taasi waxay noqonaysaa batrool lagu sii shubay dab. waxa kale oo taasi ay halis u tahay haweenka Soomaaliyeed dhammaantood oo aan heli doonin fursado ay ku soo galaan siyaasadda maadaama qabiil lagu soo xuli doono dadkaas. waxaanu rajaynaynaa in taladaasna lala qaato. waxaan ugu dambayntii hambalyaynayaa axsaabta kale ee iyaguna daafurtay iyo kuwa soo socda. rajada ugu fiican ee dalkeenu leeyahay waa axsaabta. haddii axsaabtu taaba gasho dalkan rajo weyn baa soo galaysa. caalamkana hadda waa ka duwannahay. meella adduunka ma jirto meel qabyaalad baarlamaan lagu soo xulo ama lagu soo xulo dowlad qabyaalad. caalamka meella kama dhacdo. inay khariban tahay oo ay xun tahayna waxaa u daliila dagaalkan degila dadkan heshiinla gobollada laysku wada haysto waa wax laynoogu talagalay. aan ka tashanno. soomaaliya soomaali baa leh, soomaali baa iskale. innagaa go-aan ka gaari karna waxyaalaha. soomaaliya isdaba qabanayno magayn hadda heestii ahayd aan isdaba qabanno. mar kale mahad badan ayaan dhammaantiin idiin soo jeedinayaa. waxaan rajaynayaa inaynu dhammaanteen guul gaadhno dalkuna inoo dego insha allah way inoo degi doona. waana mahadsantihiin.